cadaalad xumada uu wado iyo komishinkii wuxu ka yeelay madaxweynuhu iyo xukuumaddu marka taasaa ku tusaysaa inuu qorshe leeyahay qorshahaasuna ilaahay naga haye uu yahay tii Soomaaliland burburin lahayd anigu waxaan arkayay meesha ku arkayay jin dayoobay inuu hoggaankeennoo hayo inuu cimrigooduna gabaabsi yahay laakiin sida u eeg tahay khaatimo xumo ku dhammaysan doona ilaahay naga qabta kuwa waxaan doonayaa inaan xoogaa ka iraahdo golaha maanta wixii ka dhacay iyo guud ahaan qaranka fowdada uu galay hadday noqoto mid siyaasadeed iyo mid dhaqan xumaba labada inaan wax ka iraahdo golaha wixii maanta ka dhacay waxay nagu ahayd sharaf darro ayay nagu ahayd qorshe abaabulan oo la moodo in laga soo shaqeeyey oo lacagaysan ayuu maanta golaha lala yimi taasuna waxa weeyaan waxyaabaha niyajabka ku keenaya hankii loo qabay golahan xildhibaanadu waxaa la moodaa inay ilaa iminka ay kala garan laayihiin mas-uuliyadda qaran ee saaran iyo matalaadda shacabka ee niyajabsan ee ka niyajabsan hankii ay ku qabeen qarankooda iyo hoggaanka maanta talada haya inay ka matalaan maanta marka runta laga sheego golaha iyagu maanta kama shaqeeyo howlahaas wuxuu ka shaqeeyaa danaha madaxtooyada laga soo abaabulo iyo dalkii oo la geliyey foodo oo madaxtooyada iyadana laga soo abaabulo taas ayuu ku shaqeeyaa doonistaasu ayuu ku shaqeeyaa maanta guddi baa naloo keenay guddidaas waxay ahayd ninkii diidadina inuu ka codeeyo ninkii u codeynayaana uu u codeeyo laakiin halka la gaarsiiyey sharaf darrehe taana waxaan si weyn ugu dhaliilayaa shir guddoonka oon horena u sheegay inuu jilicsan yahay jileec badane uu guddoonkaas ayaan anu ku eedaynayaa intaasoo jeer buu go-aan gaaray inuu wax ka qabto haddana halkiisiibuu ka sii wata tirada intaasoo jeer buu ku celceliyey waxaad isagaa guddoominayay golaha inuu wixii uu isagu xisaabtii loo dhiibo isu geysta uu dabeynta ku dhawaaqo taas way dhacday khibrad la'aan aan u sababeeyo laakiin waa waxyaabaha golaha wax yeelaya xildhibaanadina maanta waxay noqdeen in shaqaysanaysa oo contract eryanaysa iyo in madaxtooyada u shaqaynaysa inta xisbiyada mabda'ooda ku shaqaynaysa taas waa mabda' laakiin shilimaad anigu ma lihi way soo qaataan shaqsiyan man uma qaato damiirkayguna ima siinaayo bulshadeenna maanta halkay marayso rajagabka dhallinyaradeenni ka muuqata ummaddeenni ka muuqata inaan shilimaad yar siisto wixii laysoo doortay iyo waxaan u taagnaa hortiisana waan ka yaray madaxweynaha maalintii dhoweedaan u tegay waan ku yiri islaanta maanta hargeysa ku gaajaysan ee ku biyala iyo tabari guntii ku biyala iyo galbeed guntii ee darxumaysan adigaa ka mas-uula oo aakhiro lagu qabsanaya kuwana kuu shaqeeya ee dooratay mas-uuliyadda qaadi maaya wuu soo dhaweeyo waa u qashuucay laakiin haddana foodadii halkiibay ka socotay marka nin wax gelaya uma eeka waxaan ayla eeg tahay maanta halkuu dhabahu qaaday qarankeen ay foodada ay wadaan markaad eegtid inuu burbur u horseedi doono saana ay raalli ku yihiin waayo waxa ku caddaynaya xafladdii ee shalay uurka kulmihii qabsaday xafladdu waxay xaflad xisbigaan leeyahay xisbi inay ku soo bandhigaan bay ahayd xisbigoodu wuxuu qabtay wuxuu u taagan yahay wuxuu dadka ugu ballan qaaday inuu qabto laakiin sidaad wada arkayseen gebigeeduba waxayd aflagaado iyo ay kula kacayeen xisbiyada kale iyo shaqsiyaad gaar ay ahayd taasuna maaha wixii laga filayay xisbi qaranka hogaaminaya waxaad arkayseen ina kaahin oo markhaati macaaniga ay qabsaday xal baa la waday in laysu keeno xisbiyadii ururadii si wanaagsan baan habeenkaa u wada hadalnay si wanaagsan baan soo afkaranay madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday inuu wax kastaba dhammayn doono 18 mayun bal horta ahayna dhaafta ayuu ahaa hadalkiisu dabeynta 19 baan isu nimaadno muu sameyne gole intuu isugu yeedhay ciidankiisii ama kooxdii u shaqaynaysay ama xisbigiisii ayuu yidhi waxaad doontaan dhaha waan idiin fasaxay ayuu yidhi
taasna wax isaga ka timoon waayo waxay cad inuu go ahead ka siiyo ama golaanshaha habeenkan wada fadhinay nin kelmad yiri kuma jiro ragii meesha ka qeylinay xunbeynay isagun baa hadlay marka wax isaga ka soo godoon baa ahayd qaranka maanta Soomaaliland si weyn ayaan anigu ugu warwarsanahay waayo ragii la lahaa waxbay u soo halgameen inay duminayaan baa muuqata sansaankaas ayuu leeyahay qaranku waxaan anigu warwarsanahay dhalinyarada maanta ka cadaysa dhalinyarada maanta ka caayseen waxba ku haysan ee haddana nin dhergay oo xaaraan ku naaxay oo xaaraan intaa ku leekaaday oo wax allaale wuxuu ku hadlayay aan is ogeyn een ku dulturduriyo oo ku kibro wuxuu doona sameeyo waayo xaaraanta ayaa keentay inuu qofku damir yeelan waayo oo birmageyda yeelan waayo xaaraanta ayaa keentay jirkiisa gasha taasaa keentay inuu wuxuu doona iskaga hadlo een marka taa een xisbiga iyo xafladiisii shalay ku fogaan maayo laakiin waxaan ku darayaa taa inuu qarankeenni baabacay oo sharci jabin iyo halkuu marayo maanta sharci jabinta halkii ugu hooseysa ay tahay xubnihii ama mas-uuliyiintii shirkaa fadhiyey oo ka mid ahaa guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha ciidankii qaranka ee dhexda ahaa sirdoonkii oo kulli wada noqday kulmiya inay halkaa ka bilaabatay wadadii kacaankii laga soo dagaalamay aynu hayno ayaa taa ku caddaynaysa iyo siday u guulwadeynayeen jin dagaagi baad maqasheen horeu maqasheen rag loo bixiyey anigu waxaan arkaayo meesha ku arkaayay jin dayoobay inuu hoggaankii noo hayo jin dayoobay meel allaala meel ay noo wadaan aanay jirin oo cimrigooduna gabaabsi yahay laakiin siday u eeg tahay khaatumo xumo ku dhammaysan doona ilaahay naga qabta kuwaa dhallinyaradana waxaan ku boorin lahaa inaa midowdaan xaafad xaafadan la idiin kala xidhay inaad ka baxdaan ood midoodaan waayo mustaqbalkiinni baa lagu ciyaarayaa odayga 80 jirkii wuxuu doonaha soo qasay noloshiisa uu soo dhammaystay wuxuu gurinayana guray baqaaradii iyo guryuhu way u buuxaan marka waxaan idin roon lahaa idinku tashada dalkiinna u tashada oo midooba oo hayeelina tulliga iyo dulmiga la idinku wado waa mustaqbalkiinni kiinna haddaad badbaadin kari weydaan kaad dhashaan haddii ilaah ka dhigo badbaadiya maanta golaha foodada ka dhacday saan hore baa u yidhi haddii aan ku yaro noqdo waxa weeyaan mid laf jab ku ah golaha golihii hanka loo qabay hanweynidu ka jirtay laakiin weliba sayl la'aanta ka muuqatay siyaasadeed iyo khibrad la'aanta ayuu weeye iyo qof aan maskaxdiisii ku soconin anigu waan diidi karaa kulli waan ka wada codeeyey maxaan uga wada codeeyey siduu madaxweynuhu u soo doortay ay dhinac ka raran yihiin inaanay qarankan dhex u noqon karin cidi ururuma diidana laakiin sida loo soo xulay ee la mooday inuu isagu shaadhkiisii uu toshay uu doonayo inuu dhammaystirto taasna anigu kaga soo horjeestay xisbina uma shaqaynaynin cid kale uma shaqaynaynin cadaalad xumada uu wado ee kolba guddi uu ku ansaxsanayo iyo komishankii wuxuu ka yeelay madaxweynuhu iyo xukuumaddu ayaan anigu mar kastaba u taaganaya kasoo horjeeda xubin baa xisbiga u cidsoo magacaabay bishii labaad ee sanadkan oo komishanka ilaa imika way u taallaa muxuu ka qabtay ma soo gudbiyey maya marka taasaa ku tusaysaa inuu qorshe leeyahay qorshahaasuna ilaahay naga haye uu yahay tii Soomaaliland burburin lahayd ilaahay isaga waxaan ka baryayaa inaanay taasu u suurto gelin ee ilaahay uu inaga soo gaadho laakiin inaga ficil baa laynooga baahan yahay ficil ayaa laynooga baahan yahay yaan layna kala qayb qaybinin waayo kulligeen waxbayna ku waayeyna isagu iyo inta la shaqaynaysaa ka urursay waxay ka urursanayeen marka taasaan idinkula dardaarmayaa xukuumadda waxaa lagu haystaa waxa weeyaan waa sharci sharciga ku ekow komishanku sharci bay ku fadhiyaan ha la daayo farafaraynta laga daayo doorashada madaxweynuhu ama madaxtooyadu waa dastuur iyo ha la qabto ururada ciidamadiidana laakiin dastuuri ma aha iyagoo la diiwaangelinayo la wado ayaa haddana howlaheena kale aynu qabsan karnaa xisbiyadu heshiin karaa haddii daacad laga yahay marka waxaan ku soo gebagabaynayaa inuu ninka talada haya madaxweynaha qaranka ee talada haya inuu garto dalkan halku ku wado inaan laga yeelaynin oo aanay soconaynin oonaanu ka yeelaynin mar dambe wadada uu ku wado iyo dictatornimada iyo sharci jabinta uu ku wado xildhibaanaduna waxa wanaagsan inay gartaan inay dad matalayaan inay sharciga ay ku soo dabaalaan
cidii ama hay'adii ama laantii ka leexata, laakiin inaanu shaqaale noqono lagu adeegto ayaan uga digaya iyaguna inay iska ilaaliyaan oo mas-uulkooda gartaan way dhaarteen. Maalin kastoo doorar dhawaato maxaa keenay khilaaf siyaasadeed iyo in murug la geliyo geeddi socodkeenii qaranka iyo siyaasadda? Waxaa geliyay damac shaqsi oo doonaya inay iyagu kursiga marka koraan uu noqdo shacab iyaga leeg kana shaqaystaan. Qarankeenu wuxuu noqday maqal, maalin walba nin yimaado oo uu ka buuxsado dhiishiisa oo ninna u turin, si toosaan anigu weri baan ugu sheegay dadka inay rafaadsan yihiin, laakiin maba oga dadka nimanka meesha jooga. Horena waanu idhi waa out of touch, bulshadoodu meel isla marayso iyo baahida jirta ma jirto. Abaartu maanta weli way jirtaa, cid ka hadlaysa miyaad maqashay? Inta lacag la burburinaya habeen walba wada aragtay xaflad lagu burburin lahay. Marka taasu waxay ku timi oo maadaama goobjoog ahaa rajabeelka cid waliba qabto ay isweydiinaysa leeda waar meelna uma soconee, haddaynaan heshiinaynin daaynu hal kale la nimaanno. Taasi dood waxay ahayd hadal la wadaagay oo discussionaba ahayd, sidaana ma ahayn, laakiin qofku dee dood iyo fikirkiisa wuu dhiiban karaa. Kuma wahan jabinee waxay ahayd uun war daynaan meelna u soconin, daama aynu meesha ku kala tagno, aynu ku biirno meeshaynu ku biirayno, ama daynu kala nin waliba meeshiisa ha goosto ayay ahayd. Laakiin wax federaal horta dee hala yaabina ina kaahin. Wuxuu ahaa ninkii 1991 raggii dagaalka geliyay Soomaaliland, 1994 raggii dagaalka geliyay ba ayay ahaayeen. Doorasho kastoo ay gelayeen raggii ku khudbadeynayay bay ahaayeen bulshada qayb ka mid ah Soomaali weyna. Markaa tiyuun bay hayaan tiina, laakiin iminka filinkaas wuu soo dhammaaday, ilaa xisbiyadiin baa la gaadhsiiyey iminka. Markaa taa waynu ka kornay, wax allaale waxayaana ma jirto. Waa waxa weeyaan waa howlgab, waa halkii u dambaysay ka maraysa, laakiin ka yeeli maynayna qarankeena burburiyaan.